qaybaha kala duwan aad iyo aad u mahadsan yihiin. Fariin gaaban ayaa waxaan rabaa inaan gaarsiiyo bulshada Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ciidamada amniga iyo bulshada siday uwada shaqayn lahaayeen inaan wax ka hadlo. Dadka Soomaaliyeed inta badan waxay wada og yihiin oo yaqaanaan in Rasuulkeena Cali sallallahu calayhi wasallam inuu yidhi innama alacmaalu binniyaat, inuu yidhi wax kasta waxay ku xiran yihiin qofku wuxuu asagu niyeysan yahay. Wa innama likulli imri'in maa nawaa, qof walbana wuxuu asagu uu niyeystay inuu helaayo ayuu Rasuulkeena noo sheegay sallallahu calayhi wasallam. Waxaan rabaa ciidamada ammaanka sugaya in aan u sheego in ay yihiin mujaahidiin rasmi ah oo ku jira aljihaadu fii sabiilillah ku jira, oo micnaha ummaddooda inay daafacaan oo dhibaatada ka daafacaan oo wixii dhib ku ah ka daafacaan in ay ku jiraan hawshaas, oo arrintoodu tahay micnaha in ay bulshada Soomaaliyeed nabadeeyaan, taasoo ay ku mutaysanayaan ajir, taasoo ay ku mutaysanayaan in ay qofkii ku dhintaana uu shahiid yahay, qofkii ku noolna uu jidka Ilaahay ku taagan yahay. Waxaan rabaa marka ciidamada amniga sugaya inay ogaadaan shaqada ugu sarreysa, ugu muhiimsan inay ayagu hayaan. Waxaan dhihi karnaa hadduuba jiro qof Soomaaliyeed oo shaqo haya, shaqadaasoo Ilaahay agtiisa abaal looga helayo, ama ummadda Soomaaliyeed ay uga helayaan mahad iyo karaamo inay shaqada ugu horreysa ayagu ay hayaan. Waxaad ogtihiin kulli ciidamada amnigu kulli qur-aanka waa yaqaaniin. Qur-aanku wuxuu leeyahay laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdi. Waxaa laga hadlay xilligii adkaay dadkii soo shaqeeyey, dadka xilliga adag shaqeeya inay ka wanaagsan yihiin kana abaal fiican yihiin dadka shaqooyinka yaryar ama xilliyada dhibka reer shaqeynaya. Waxa ugu badan oo ay bulshadeenna ay ku nool yihiin oo na ku jiifaan oo nabad ku yihiin oo ay ku ganacsanayaan waa amniga ciidamada sugaya oo shaqada ugu sarreysa ee la qabtahaya. Ayagaasaa lagu hurdaa, ayagaasaa lagu nastaa, ayagaasaa lagu ganacsadaa, ayagaasaa lagu nool yahay. Sidaas darteed ciidamada amniga mar kale waxaan leeyahay shaqadii ugu habooneed ee qof Soomaaliya qabalahaa ee nafti huranimo iyo howlkarnimo iyo danta guud in lagu milmo, in dadka loo adeego, ayagaa haya. Sidaa darteed ha ogaadeen inay ajirka ugu badan iyo abaalka ugu badan ayagu ay leeyihiin. Saa inaan u ogaanaan u baahannahay kan salaatuleel dukanaya, kan qur-aanka akhrinaya, inkastoo ajirkoodu badan yahay, laakiin hawsha ay haayaan ciidamada amniga ee jidka taagan, ee qoraxda iyo qabowga taagan, ee isu dhigaya dhibaatooyinka, ayaa abaalka ugu badan iyo ajirka ugu badan leh. Ayagaa wax ugu fiican sameynaya, ayagaa ah kuwa aan ku hurudno ku soo jeedno, ayagaa ah kuwa aan ku ganacsanayno, ayagaa ah kuwa dadka dhan ay ku nool yihiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Sidaas darteed ciidamada ammaanku sidaa inay u fahmaan inay shaqada ay haayaan ay tahay shaqo ay Ilaahay agtiisa ajir uga helayaan, ummaddoodana karaamo iyo cizi u haysa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inay garab u noqdaan ciidamada ammaanka, inay garab u noqdaan wixii tala ah, wixii toosin ah, taageero, hiil iyo hoo, dhiirigelin, wax kasta in looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed, oo ammaanka aan iska kaashanno shacabka iyo iska kaashadaan ciidamada ammaanku. Markii la iskaashado gacmooda jiri wax ku gooyaan, waxaa la rabaa dhabarka ciidanku inuu ku haya shacabka ayuu dhinacooda ammaan ka yahay. Iskaashi xog laysu dhiibo, in la iskaashado. Sidaasaan rabaa inaan kula dardaarmo ciidamada amniga, shacabka Soomaaliyeedna aan ka codsado fariin ahaan inay garab siiyaan ciidamada ammaanka. Aad iyo aad u mahadsantihiin.